حسن يوسف دعالي او كميدها كوميشن كا عصوبه مالنتي شلي لاسخيي اهنا حبنتا حزبغا معارض كا اي اود امتليس كوميشن كا دورشويكا ايا وها او كا هادلي خلاف كا ودخايي حكومه اي وليبا حزبيدا معارض كا فيغا وديو حزبغا ودان شلي تون كاركي تي فيغا يو ارنتا لبدود قلو اسلا سو بندغي لكن دي وها وي ولاب حزب قران ان او مدخيه ماموله مركا غوانكا ايغا غاري anigu dee golahan tigay iyagaan xisbiga u cudbanay soo magacaabo xisbiga ugu daacda weyn xisbiyada Soomaaliland markaa waxaan filayaa inay ku dhamaan doonto khair markii aad golaha tagtay xisbiga u cudmay isku ogeedeen in maanta aad ka qayb gasho lixdan xubnood ee la saxinayo mas'uuliyiintooda hadday horta hayo hadii ay wax jiraan way la soo hadal lahayn ama waxba bay oran lahayn laakiin wax waraho ay diidmaaho iga yimid xisbiga u cud haba yaraatay ma jirto maalintii lay magacaabay xubinta commissionka ugu qayb gali doonta xisbiga u cud ayaa isu ka yimid xisbiga wax diidmaa iyo wax kalena ilaahay maka kama maqlo ugu dambeyntii waa maxay fariinta aad diraysaa فريت أندري وحوي إن دوينها أما أما دخل سومال لا حن شيء يعني إنه قاضني مسؤولية هذا بلارن وأدوين تاسو أه إن أفرت مليون يبر كاره سومال لا إن أنا نقول ده وحي كوكان عانو ونكسن وأي سن كديدن وكيني كرا كرسوني ده أنا كوهرنا إن أنا سمعينه مركا إن إنه كرسون هذا كتاب شام على اسمه يا أقول تيدي ويرجني مديدي وان لنا هاي in arigu muddo fara badanna waxaan ahaa IT expert ka commission ka doorashooyinka oo aan halka ka soo hayay in talaabo kasto hawshaasi ku jirtana waan aqaanaa imikana waxaan jeclahay halkii ay taalay markii hore inaan ka sii wanaajino wixii aanu aragnay maxaan ku dhahday aanu aragnay inay wax ka qalday yihiin inaanu sameyno xisbiyadana ilaahay idinkii markay hawshooda soo dhammaato saddexda xisbiba sida ugu sharafta badan ee ugu wanaagsan intaan ugu yeedhna aanu qancinno tusno waxa ay haddee labidanka leeyahay ay dee la qabanaya inay tahay waxa iyaguna ku qancaan annaguna aanu soo dhigno waayo aragnimadeeda iyo aqoontayada deedna sidaa lagu wada shaqeeyaan ilaahay idinka rajeynayaa markaa ilaahay aad nagu astuna xilka idinoo mahadsantiin maxamed xuseen ibraahim zamnews tv magaalada hargeysa